السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الميل كستو تشوكتان كسو دوادا وركي تلفزيون كعالمي جايستار ودين كي من دونا حرنتي سجود مقالة هر جايسا وركنا وحيدين سو تبين دونا أنا جو عثمان أحمد عثمانا قد بدو كده الكورونا هذا ورك هيكو داون دون سنة داود يا الوحى كمدا isbiga mucaaradka oo cid ayaa si rasmi ah u shaaciyay waqtigu qabsoomi doono shirkiyan caadiga ahna golaha dhexe ee xisbigaasi warsaxafadada si rasmi ah u soo wada saareen dalada nurradan dawliga ahna sonsof iyo dalada ku midoobay nurrada reer Soomaaliland ee dalalka Yurub ayay kaga hadleen doorashada madaxtooyada ee la filayo inay dhacdo bisha March Saladin qoyahan iyo wax garad ka soo jeeda gobolkaasi Awdalla waxay kulan ay ku qabteen magaalada Boorama si weyn u taageereen ama sharaxiinta madaxweyne ee ku xigeenay xisbiga mucaaradka wadani ee lagu doortay shirweyne ku soo dhamaaday magaalada Hargeysa Lambalaadano ka qayb galeen madaxda gobolkaasi Baraadir ayaa lagaga hadlay arrimaha xuseeyaa amaanka magaalada Muqdisho kooxda shabaab ee ka dagaalanta dalkaasi Soomaaliyana waxay qabsatay deegaanka Halgan ee gobolkaasi Shabeelle wararka dhinaca caalamka idinka haynaa daawadeyaal waxa ugu waweyn kooxda isku magacaawday dawladda Islaamka ee Daesh ayaa weerar ku qaaday deegaanka ku yaala galbeedka waddankaasi Ciiraaq saay dagaalka ugu leexisay magaalada Mosul oo ciidamada Mareykanka iyo kuwa dalkaasi Ciiraaq weerar ku hayaan daawadayaal intaas waa qodobadii warka haatanna ku soo dhawaada wararkeena fasan walseen teenu gelin wararkeena fasan ayna ku wada nasan oo qadarada gabulshada